adduunyadu waa yoonba yoon waana harka labadiisa gelin waa maalinaad caafimaad qabto iyo maalinaad xanuunsanayso waa maalinaad faraxsan tahay iyo maalinaad murugaysan tahay maalinaad xuskaagu uu joogo iyo maalinaad waalatay waa maalin adduunka aad timi oo lagugu soo dhowaynayo oo aad dhalatay iyo maalinaad geeriyootay oo adduunka aad ka haajirayso oo qabri laguu sii wado intaasoo maalmood ayaa adduunku ka kooban yahay kii aad la kulantaba waa inaad imtixaankiisa u adkaysataa una dhabar adeegtaa mid kalena aan kaa dabageeyey haddii adduunyada iyo mulkiga iyo maalka ilaahay gacanta kuu geliyey qofka baahidu ifka uga soo baxday ee wakhtigu ku niikiya ha la yaabin waa imtixaan kugu socdee adiguna maalkii adduunka isumaad doonine haddii dhowaan aad ka daawato TV-ga caalamiga Universal aabba hilowle iyo xaaskiisa ceebla oo duruufo adduunyay ku gadaayan yihiin oo deggan duleedka magaalada Kismaayo indhala'aan baahi gaajo hoyla'aan xanuun iyo wixii la mid ah ay la soo darseen oo bulsho fara badana Soomaaliyeed ay aad uga naxeen carruurtoodana ay ka yacday haddaba maanta dhowr bilood ka bacdi xaaladoodu waa sidee maxay iminka ku sugan yihiin miyay faa'iideen muuqaalka la baahiyey kadib mise way khasaareen aabba hilowle iyo xaaskiisa ceebla waxay gaadhay isbeddel dhinac walba taabanaya markii ugu horraysayna dhakhtar ayaa la geeyey indhihiisii ayaana loo fiiqay ilaahay ayaa u hagaajin karee in isbeddelka aabba hilowle iyo xaaskiisana waxaana ka shidaal qaadataa sawirkii ugu dambeeyey waa sawirka halkaa kaaga muuqanaya ee isla maanta laga soo qaaday waa aabba hilowle iyo xaaskiisa ceebla oo hor fadhiya aqalkii la dejiyey amaba la siiyeyba magaalada Kismaayo iyagoo ku hor isticmaalaya moobilada ugu wanaagsana ee internetka iyo dhinac walba loo isticmaalo haddii dhowaan aad arkayseen aabba hilowle inaanu indhahaba wax ka arkayn oo dadka tagawaadhida iyo dhagaxaantu ay isugu mid ahaayeen midkoodna aanu arkay haddaba maanta sidaad aragtaan wuxuu isticmaalayaa aabba hilowle taleefanka taleefannada ugu qaalisan isagoo aqalkiisa hor fadhiya xaaskiisuna ay cadceedsanayso jawi deganna ay ku jiraan haddaba waxay tahay su'aashu maxaa isbeddelka noocan ah yaa sabab u ah ilaahay ka soko marka laga tago yaa sababay yaasena guulahan gaadhsiiyey aabba hilowle iyo xaaskiisa ceebla kaalintii carruurtoodu ay ka baxeen ee ay ku banneeyeen duruuftana ay kaga carareen waxaa u buuxiyey bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool cidhif ka cidhif qaaradda Yurub qaaradda Ameerika quba meeshay u ahaataba iyagoo malaayiin lacag ah inta soo ururiyeen ku soo hurgufay lamaanahan soo xambilay noloshooda isuna soo samray balse duruufuhu ay badweynta hindiya ku dareen indhaha ayaa loo fiiqay maryihii ayaa laga beddelay waxay cunayaan waxay cabbaan ayaa la siiyey aqal ayaana la dejiyey moobilada ugu qaalisanna waa la siiyey shaqaale ayaa loo qabtay inta ayaa laga helaa haddii aad tahay qof Soomaaliya waa inaad ilaahay ugu mahadnaqdaa waayo bulshada kale caalamka ku dhaqan iska daa dad aan waxba isu ahayn oo magaca qoomiyadeed wadaaga inay wax isa siiyaan labada qof ee isdhalay waa dunida reer galbeedke waxba isma taraan qofku markuu waayeel noqdana waxaa lagu tuuraa goobaha waayeelka lagu xanaaneeyo oo dowladda ayaa shaqaale u qabata xafaayad iyo saxarada ka maydha halka ilmihiisina uu magaalada dhinac kaga raaxaysanayo oo kawaadhida ugu qaalisan uu wato iska daa bulsho kaloo istaa wax istartee soomaaliduna
qofka jilicsan ee dhexdooda ku nool marka dhibaato la soo daraysto weliba sannadahan ugu dambeeyey waa loo tafaxaydanayaa waxaana la isku dayayaa qofkaas in wax la taro oo noloshiisa guulo waaweyn la gaarsiiyo inkastoo aabbe hilowle iyo xaaskiisa ceebla ay nolosh nolol adag ku soo noolaayeen oo weliba adheer raac ay noqdeen carruurtoodu ay ka yaceen baahi dartood oo weliba ay u samafali waayeen maanta waxay ku nool yihiin nolol barwaaqo soorana nolol aad u wanaagsan weliba dabaqada dhexaa iyagoo leh alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weliba anina xasuusiye aabbe hilowle waa ninkii lahaa haddii aan haysan lahaa waxaan cunayo waxaan cabbo masaajidka kamaan baxeen waan iska dhex fadhiyi lahaa meel la joogana adduunka waxaan ugu jeclay masaajidka haddaba bulsho fara badana soomaaliyeed waxay isweydiinayaan labadan waali ee waayeelka carruurtii ay dhaleen ee daruufta uga cararay iyo noloshii adkayd ay ku noolaayeen maanta markay ogaadaan in hooyadood iyo aabbahood bulshada soomaaliyeed ay u kaceen guri u dhiseen lacagtii adduunkana la dul dhigay ma laga yaabaa nacasnimadooda inay ku soo noqdaan oo isyidhaahdaan oo weliba iyagu noloshaas ay naf soo moodaan iyagoo lacag darteed u soo noqonaya sheekadan waxa ay isku mid yihiin sheeko ka dhacda waddanka hindiya waa maamadii dawarsan jirtay ee hees balse codkeedu aad u macaanaa duruufaana ku noolayd ee weliba ka heesi jirtay goobaha tareennada iyo dadku ka socdaalayaan ee maalin maalmaha ka mid ah muddadii weliba nolosha kada ku noolayd inanteedii adduunka ugu jeclaad ay ka carartay baahi darteed ugu carartay kadibna maalin maalmaha mid ka mid ah nin dhalinyaro ah uu muuqaal codkeedu ka duubay oo baraha bulshada dhigay iyadoo shirkadda hollywoodku ay soo dalbatay gabadhii maantana ay milyaneer noqotay inanteedii ka carartana ay dib ugu soo noqotay markay aragtay hooyadeed oo tiifiyada laga wareysanayo markiiba waxaan suuraystay aabbe hilowle iyo xaaskiisa ceebla nolosha wanaagsan ay ku jiraan iyo baraarahan ay ku nool yihiin carruurtoodii ka carartay markay arkaan tolob markay ku soo noqdaan xaalkoodu sidee ayuu noqonayaa kolle waa waalid waa hooyo iyo aabbo waana beer ilmahoodu markuu yimaado xumay maayeena way soo dhowaynayaan laakiinse waa xaalad adag ayay marayaan sidoo kalena arrinta kale la yaabka badan ee weliba aadka u xiisaa badanle waxay tahay gabadhii yaradee dhowaan lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulantay magaalada hargeysa ee magaceeda loona jiray ayaan maxamed ee shaqaale ahayd ee gabadhii ay u shaqayn jirtay ay dhibaatada u geysatay waxaa ku dhacay isbeddel aad u ballaadhan horta gabadhii kibirka badnayd ee muuqaalka ka dubtay maanta xabsi ayay ku jirtaa inantii shaqaale ahayd ee la dhibaataynayayna lacagtii adduunka ayaa loo ururiyey iyadoo aabbaheed loogu soo hagaajinayo sidoo kalena waxaa isla maanta shaqo laga siiyey baanka dhexe ee magaalada hargeysa ee somalilan iyagoo shaqaalaha rasmiga ah ee magaalada ee baanka dhexe ay ka mid noqon doonto oo bushaar wanaagsanna ay qaadan doonto shaqadaana waxaa u dheer lacagayo fara badan oo qurbajoog fara badan ay u soo ururiyeen inantan yar adduunyadu waa meerto inay meerto tahayna waxaad ku garanaysaa gabadhii inanta dhibaataynaysa ay u shaqaynaysay jeel ayay dhex jiiftaa inantii yaraydna barwaaqo sooran ayay gashay waa iga su'aale ninka magaca soomaali waa qoomiyadda soomaaliye soomaali siyaasadun bay ku kala tagtay laakiinse magicii soomaalinimo laguma kala tegin hadduu qof xanuunsadana waa loo kacaa haddii dhibaato u dareemana waa laga gilgishaa soo waxaad iyo aad loogu farxa maaha isku soo wada duuduubo haddii aad dhibaato dareento dhibaatada ha ka cabanina waa inaad ku samirtaa haddii maal adduunyo iyo dunida teed u adag lagu siiyana qofka jilicsan waa inaad hoos u eegtaa waayo adduunku waa itixaan bulsho fara badanna oo kaa hoosaysa dabaqadda kaa hoosaysana waa inaad eegtaa ta kaa sarraysa weliga ha ku tashanin gabagabadii war sidaad aragtidaada u aragto aabbe hilowle iyo xaaskiisa ceebla iyo weliba inantaa yara shaqaale ahayd iyaduna horumarka gaadhay qolkomatigaaga igu dhaaf muuqaalkana like saar siina sheergaree bulshada soomaaliyeed la wadaag komantigana ha hela dhaafin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi